Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal ma jeceshiin inaan maanta kula wadaagno luuqadda Turkiga? Soomaalida aad ayay u jeceshahay luuqadda Turkiga sababtoo ah Turkigu waxa uu sanadihii u dambeeyay ku badanaya Soomaalida halkaas tagaysa. Barashada luuqadda Turkiga mana fududa mana adka, balse saaxiib waxa dunidan adag ma jirto. Mawduuceena koowaad ee kaga hadli doono luuqadda Turkiga ayaan maanta kula wadaagayaa. Luuqadda Turkigu waa luuqad cajiib ah, waana luuqad qani ah. Ta Soomaaliga waxay isaga soo eegayeen faha shaqalka iyo balse maanta waxaan kula wadaagi doonaa sida qof aad salaantid iyo qof aad islaamaysaan iyo sidii lisugu jawaabayay iyo sidoo kale xarfaha Turkiga alfabeetada. Marhaba qofka Turkiga wuxuu ku odhan karayaa marhaba oo u dhiganta assalaamu calaykum iyo sidoo kale salaam. Qofka Turkiga oo kale haddii uu ku weydiiyo sideetiin oo kale waxaad odhan kartaa oo kale naasil sinis oo micnaheedu yahay sideetiin. Qofku wuxuu kugu jawaabi karaa oo kale waan fiicanahay oo markuu ku leeyahay qofka Turkiga weeyaane iyim. Sidoo kale aniguna waan fiicanahay ayaad odhanaysaa oo luuqadda Turkiga lagu odhanayo ben iyim. Bende waa anigu, yesin adiguna. Bende iyim anigu waan fiicanahay. Waad mahadsantahay qofka marka aan leenahay luuqadda Turkiga waxaan odhanaynaa tarakuun adran oo micnaheedu yahay waad mahadsantahay. Qofka haddaad ku leedahay sidoo kale waad mahadsantahay adaa mudan oo kale markaad ku leedahay waxaad odhan kartaa rijaa adran oo micnaheedu yahay adaa mudan. Rijaa adran waa adaa mudan. Waxaan u gudbanaa alifbeetada luuqadda Turkigu waa 19 xaraf weeye. Fa halka idinka muuqda weeye oo shibanaya a b j d v g g h sida ayaan loo akhrinayaa. Xarfaha shibanayaasha iyaguna waxaa la yidhahdaa zizli harver baa la yidhaahdaa. Waa shaqalka xarfaha weeye. Iyaguna waxaa jira zizlis harflaar oo shibanayaal xarfa ah. Waa kuwan iyaguna waa kuwaas i da weeye. Kuwaase harflaarkana waa b b. Waxaan u gudbanaa magaca qofka haddii aad doonayso inaad magaciisa weydiisid odhan kartaa adnisni oo ah magaca. Wuxuu kugu jawaabi karaa oo kale waa maxay. Adnis naadir magacaagu waa maxay. Isminis naadir magacaagu waa maxay. Ad waa ism oo magaca. Haddaad doonayso qofka inaad isbarateen oo kale barasho wanaagsan inaad tiraahdo rabto waxaad odhan kartaa yeesh waa da weeye. Barashada nambarada Turkiga barashada lambarka Turkiga ilaa 1 ilaa 10 ayaan idiin soo saari doonaa. 1 waa bir, 2 waa iki, 3 waa uj, 4 waa doorti, 5 waa besh, 6 waa altu, 7 waa yedi, 8 waa sikis, 9 waa dhunkus, 10 waa on. Qofka markaad doonayso inaad tiraahdo subax wanaagsan waxaad odhan kartaa gunaydin oo ah subax wanaagsan. Iyigunler igun maalin wanaagsan. Qaybta xigta ee luuqadda Turkiga waan idiin soo diyaarin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta. Wixii su'aalaad qabtaan hoos noogu reeba. Wixii kalena waan idinla soo socodsiin doonaa luuqadda Turkiga barashadeeda.